kulankani oo ay ka soo qayb galeen wasiiro xilibaano safiirka dowlad talyaaniga oo fadhiya dalka soomaaliya wakiilka hay-adda cunnada adduunka ee faa u qaabilsan soomaaliya rugta ganacsatada soomaaliyeed iyo wakiilo kala socday maamul goboleedyada dalka ganacsato ka socotay wadamada caalamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho iyadoo ujeedka kulankaasi uu ahaa sidii loo horumarin lahaa ganacsiga soomaaliya iyo sidii noocyada kala duwan ee kheyraadka dalka loo iibgeyn lahaa suuqyada caalamka waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO safaarad talyaaniga ay ku leedahay dalka soomaaliya sidoo kale kulankani ayaa waxa uu gogolxaar u ahaa shirweyne looga hadlayo dhaqaalaha caalamka kaas oo la filayo in kowda bisha ee sanadkani uu ka furmo magaalada Milano ee dalka talyaaniga inta uu kulankaas socday ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay sawiro ka turjumaya noocyada kala duwan ee kheyraadka dalka soomaaliya iyo sidii loogu qayb qaadan lahaa horumarinta dhaqaalaha dalka soomaaliya agaasimaha guud ee rugta ganacsiga soomaaliya cabdi abshir dhoore oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahamiyadda uu leeyahay kulankani wadankan dr luka joogay waxa joogay ganacsado weyn oo nagu soo dhaweeyey markii aan booqanaynay meesha soomaalida degi doonto mailand runtii master frank runtii aad iyo aad umadda soomaaliyeed hiil u galay inay hawshan ay hirgasho marka waxa joogay rugihii ganacsiga ee soomaaliyeed ee kala duwan ee gobollada maaragtay jubbaland south west ilaa dukurin banaadir iyo puntland dhammaan guddoomiyaashoodii iyo mudanayaashoodii waa ay joogeen ganacsatada kala duwan sektarada kala duwan ee ganacsiga soomaaliyana goobjoog ayay ahaayeen waxayna ay ahayd madal runtii aad iyo aad macno ugu fadhida ummadda soomaaliyeed lana rabo in laga dhabeeyo in soomaalidu ay lixdaas bilood ay muujiso in soomaaliya ay tahay dal ganacsiga uu micno weyn ku fadhiyo gaar ahaan saddexda shay xoolaha iyo maadaama hadda aada loo xiisaynayo iyo malaayga iyo raashinka oo waxa ugu weyn laga wado oo ganacsigaas runtii lasoo bandhigi doono uu yahayna soomaalina ay fursad u haysata arrintaas inay runtii soomaalida ganacsatadeed meel walba joogaan inay inta iska kaashadaan hawshaas ka qayb galaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan cabdi cusmaan oo kulankaasi ka qayb galay ayaa goobta ka sheegay in loo baahan yahay sidii ganacsada soomaaliyeed iyo ganacsada kale caalamka ay qayb weyn ugu qaadan lahaayeen sidii suuqyada caalamka loogu iibgeyn lahaa noocyada kala duwan ee kheyraadka dalka soomaaliya waxaan ka wada shaqaynaynaa dhammaanteenna sidii aan wax wanaagsan meesha u wada geysa lahayn oon ku bandhigi lahayn waxa aan haysano oo maanta cunaa laga hadlaya baan yidhi soomaaliya xoola in badan haysataa marka xoolaheeda sida aan u geyn lahayn suuqyada adduunka haddana midda labaad sida aan u qaadan lahayn xataa ilbaxnimadeena aan u geyn lahayn waxaan faa'iidnay waan u jeediyay waqti badan gudaheeda inay soomaaliya maanta ee adduunka kusoo noqoto carwadaas caalamiga ay ka qayb galayso iyada laftigeeda waa faa'iido la gaaray mid ganacsi iyo mid dowlad intaba dhammaantana wax laga wada shaqaynaya ay naga caawiyeen saaxiibadeena talyaaniga dalka soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka soo kabsanayay burburkii soo maray ayaa waxaa jira horumaro kala duwan ay ku tallaabsanayeen ganacsatada soomaaliyeed iyadoo qeybaha kala duwan ee kheyraadka dalkeena hooyo maanta loo iibgeeyo qaar ka mid ah wadamada caalamka nuur siciid taaliil raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho